بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا نبض إذا لهانتين بدي استيال كنا سود وهذا برنامج كيف أقدر أدعي رحى أو هذا أنا وكلات كلاس عطاني دعاد الريديو هرجيسا. qodobada kala duwan ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena faaqdada ciyaaraha. qodobada aynu ku soo qaadan doonnaa waxa ka mid noqon doona laga soo bilaabo 2010kii ilaa sanadkan aynu galnay ee 2020ka xogaha laga diiwaan geliyay horyaalka Premier League ee dalkaas Ingiriiska. Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa Mikel Arteta oo ka warwarsan dhaawac soo gaaray mid ka mid ah difaaciida kooxdiisa. Dhanka kalena waxaynu ku faaqidi doonaa horyaalka Premier League oo toddobaadadan u dambeeyay ku jiray ciyaaraha loo yaqaan Boxing Day-ga iyo waliba natiijooyinka kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalkaasi iyo dhibcaha heerka ay kala marayaan kooxaha horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. waata digistel hadii aynu ku hormarno horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska oo la ciyaaray ciyaaraha loo yaqaan Boxing Day-ga ayaa waxaa xalay toolay kulan wada qaatay kooxaha Brighton and Hove Albion iyo kooxaha Chelsea. waxaa kulankani ku soo idlaaday hal gool iyo halay kooxuhu dhibcaha ku kala qaybsadeen. Burnley waxa laba gool iyo hal gurigeeda ugu dhibtay kooxda Aston Villa, halka Newcastle United ay gurigeeda guuldarro kaga kulantay kooxda Leicester City oo 3 gool iyo eber kaga adkaatay. Southamptonna waxa ay hal gool iyo eber gurigeeda ugu dhibtay kooxda Tottenham Hotspur ee hoggaamiyo Tobre Jose Mourinho. oo kooxdu toddobaadadan u dambeeyay ay ka bixi laadahay guuldarrooyin. Watford laba gool iyo hal waxa ay kaga adkaatay kooxda Wolverhampton Wanderers, halka kulankii Manchester City ay xalay ciyaarisay laba gool iyo hal ay kaga adkaatay kooxda Everton, iyadoo goolashaasi uga mahadnaqaysay weeraryahanka Gabriel Jesus kadib kubada qurux badan oo uu ka kala helay Gundogan iyo Riyad Mahrez. Norwich City ayaa hal gool iyo hal waxa ay la gashay kooxda Crystal Palace. West Ham United waxa ay gurigeeda 4 gool iyo eber ugu dhiibtay kooxda Bournemouth, halka Arsenal oo ku soo dhaweeyay gurigeeda Manchester United ay kaga adkaatay kooxda Arsenal 2 gool iyo eber. waxaana kulankani ahaa kulan lagu tijaabinayo taktikada iyo farsamada iyo maskaxda toobraha cusub ee kooxdaasi ee Mikel Arteta. waxaana guushii ugu horeysay ku gaaray gurigiisa ee markaasi Emirates Stadium, isagoo 2 gool iyo eber kaga adkaaday goolashaasi oo ay kala saaxayeen ciyaaryahanada Nicolas Pepe iyo Socrates. dhanka kalena kulanka baaqiga ah ee ka hadhay 20 kooxood ee horyaalka Premier League ayaa ah ka dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo Sheffield United. Awa hadii aynu eegno dhinaca kala sarreynta horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, weli waxaa horkacaysa kooxda Liverpool oo kulan baaqi u yahay oo 5 iyo 10 markaasi dhibcood ka horkacaysa, halka Leicester City ay 5 iyo 4 dhibcood kaalinta labaad ku joogto. kaalinta saddexaad kooxda Manchester City ayaa 4 iyo 4 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay fadhido kooxda Chelsea oo 6 iyo 3 dhibcood leh. kaalinta shanaadna waxaa joogta kooxda Manchester United oo 10 iyo 3 dhibcood leh, halka kaalinta lixaad ay fadhido kooxda Tottenham Hotspur oo 3 dhibcood leh. Wolverhampton Wanderers ayaa iyaduna waxa ay urursatay 3 dhibcood, balse kooxda Tottenham Hotspur ayaa dhanka goolasha ka horeysa, halka Sheffield Unitedna ay 29 dhibcood kaalinta 8aad ku fadhido. kaalinta 9aadna waxaa fadhida kooxda Crystal Palace oo 28 dhibcood leh, halka kaalinta 10aadna ay fadhido kooxda xalay ka badisay kooxda Manchester United ee Arsenal oo iyaduna kaalinta 10aad fadhido leh, markaasi 7 iyo 20 dhibcood. axmed oo markana soo qaadanay qodobka labaad iyo barnaamijka faaqidada ciyaaraha. waqtigan oo kala sanad kasta waxaa la soo saaraa xogta ciyaartoyada iyo kooxaha ugu fiican maadaama uu soo xirmay sanadkan, isla markaana uu bilaabay mid cusub oo xogtiisa la sugi doono. waxaa hadda xog ahaan lagu sheegi karaa 10 ciyaartoy ee Premier League ugu fiican marka lagu qiimeeyo waxtarka ay kooxuhu ku soo sameeyeen sanadkan dhamaaday 2019. waxaa ugu muhiimsan ee kubadda cagta waa gool dhalinta iyo gool caawinta, waana waxa keena in ay kooxi guuleystay isla markaana mid kale guuldareysato. sidaas daraadeed waxaan halkan idinku soo gudbinayaa
ina tumanka ciyaartay sanadkan 2019ka kusoo lug yeeshay goolasha ugu badan ee gool dhalinta iyo gool caawinta oo la isku daray xidiga kooxda Manchester City ee Raheem Sterling ayaa noqday kan ugu saameynta badan kadib markuu kusoo lug yeeshay 64 gool oo tartamad oo dhan ah sidoo kale Sadio Mane Sergio Aguero iyo xidiga kooxda Wolves ee Raul Jimenez ayaa saddexda xidiga Raheem Sterling ugu soo xiga waxayna ku lug yeesheen min 14 gool Jimmy Vardy iyo Gabriel Jesus ayaa meeshan 30 gool oo tartamad oo dhan ah ku lug yeeshay sanadkan 2019ka ee dhamaaday halka Mohamed Salah uu ku soo lug yeeshay 34 gool waxaana 10 xidig ee ugu saameynta badan dhameystiray Kevin De Bruyne iyo Son oo 33 gool iyo 32 gool ku soo lug yeeshay sida ay u kala horeeyeen hadaba waxa gabi ahaanba shaxdan seegay Harry Kane Roberto Firmino iyo Aubameyang oo iyagu laga dhaxwayay waa taa saacad weyn oo aan ka dhixbixin horyaalka Premier League ee dalkaasi waxa soo dhamaaday 10 sanadood oo xamaasad iyo dagaal badan laga sameeyay horyaalka Ingiriiska waxana muddadan jirtay xog aan la ilaawi karin oo markaasii loo soo diwaan geliyay waxa muqaalka Premier League ee xogta 10kii sanadood ee 2010 ilaa 2020kii uu ku bilaabmayaa goolka uu Sergio Aguero kooxda Manchester City ugu qaaday koobka Premier League ee ay markaasii kaga adkaadeen kooxda QPR oo uu ka dhaliyay markaasii xilligaasi ilbiriqsiyadii ugu dambeeyay kaas Manchester United ku seegtay koobka horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska xilligaasi waxaana la raaciyay muqaalo kooban oo golal Premier League laga soo dhaliyay ah iyo taa kale cajiib ah waxaana qoraalka lagu bilaabay 10kii sanadood ee Premier League ah ee 2010 ilaa 2019kii kadib waxaa lagu xigsiyay qoraalo xog ah iyada oo markaasii lagu cadeeyay in muddadii u dhaxeysay 2010 ilaa 2020kii in la soo ciyaaray 3803 kulan oo horyaalka heerka koowaad ee Premier League waxaana dadan la soo dhaliyay 10,493 gool waxana xogtan lagu xaqiijiyay in Manchester City ay tahay kooxda goolasha ugu badan ka soo dhalisay horyaalka intii markaasii lagu jiray 2010 ilaa 2020 iyadoo City soo dhalisay 845 gool oo Premier League waxana ay tani la macna tahay in celcelis ahaan kulankii Premier League ah ee 2010 ilaa 2020 la soo dhaliyay 2.74 gool oo muujinaysa heerka gool dhalinta waalida ah ee 10 sanadood laga soo sameeyay horyaalka Premier League Sergio Aguero ayaa xogtan markaasii lagu cadeeyay in uu yahay xidiga goolasha ugu badan ka soo dhaliyay Premier League 10kii sanadood ee markaasii la soo qaatay intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2020 waxaana Sergio Aguero soo dhaliyay 104 gool oo horyaalka muqaalka Premier League ee 10ka sanadood ee la soo koobay waxaa si khaas ah markaasii lagu xusay Jordan Henderson kaasii oo noqday xidigii ugu safashada badnaa Premier League intii lagu jiray 2010 ilaa 2020 waxaana soo saftay 308 kulan oo horyaalka Premier League waxaa sidoo kale soo dadaalay goolhayaasha Premier League ee 2010 ilaa 2020 waxayna markaasi soo sameeyeen 22,809 gool badbaadineed hadda waa 22,809 gool badbaadineed intii markaasii lagu jiray 10kii sanadood ee u dambeeyay goolhaye Ben Foster oo hadda ka tirsan kooxda Watford ayaa noqday kan gool badbaadinta ugu badan sameeyay intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2020 waxaana sameeyay 906 gool badbaadineed waxa isla muddada aynu markaasii ka soo hadalnay Premier League laga sameeyay 799 tackle waxana tirada ugu badan ee tackle-ka la sameeyay ugu badnaa xidiga Paulo Sabaleta bashan bidig uga ciyaari jiray kooxda Manchester City kaas oo laba muqaal uu leeyahay ka dhaxarkay maamulka Premier League ee markaasii xogta bixinayay dhinaca kale waxa muqaalkan qaybti dhamaadka lagu cadeeyay in 103.3 leey laga soo dhaliyay intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2020 halka kulamadii gool dhalinta badnaa ay noqdeen Arsenal iyo Newcastle United oo ku kala badiyay 7-3 Manchester United iyo Arsenal oo iyaguna haddana ku kala badiyay 8-2 oo isna ahaa kulanka labaad ee ugu goolasha badan halka kulanka saddexaad ee ugu goolasha badan oo ahaa kii dhex maray kooxaha West Bromwich Albion iyo Manchester City oo ku dhamaaday 5-5
أحمد أو سيدك ولا كوحد أرسنال يتوبره إذا مايكل أرتيتا يا أقوى وسوف تصارق ورور كؤادن دافع عليه كوحد كلام تشامبرز كدب لا وعسوق على كل إنك يقول درد كلو كل من كوحد تشيلسي أرسنال يا كعب سقبتا يعني أنت حل عيارة كدي من أي ويدو تشامبرز وكم إذا حد قا كوحد كوا جوا حقبت كعيارات كوا عن سلام الله أنا سمي بندق آد وقرحون زوبته وجوه إن حدنت كل ردة توبر مايكل أرتيتا يتاجر إيش جنريز أي أهين تشامبرز وإنه كابس أوها دافع كوحد وأنا موقن مت بندق وناكسن سمينية سلام الله أنا سيسي هلا كوقادني وقول شام وكلام ويسوق ودتني كبا حي كلن كي تشيلسي احدي ايا غار داوا تشيليبكا تيشابوين هردعه او لوو سمي ايا اكو بخينيا حقته او خون اي لغي هلي كاري لاعب كان دافع عن تيشابوين خيلدا او بدن مري مالنتي سنينتا ايا جيران نتيجوين عبسي بدن وا بوري او شيغين داوا عن او كا غار لفها غوده هي تشيليبكا وركن ايا يمنيا مكدي مركي ارسنال كو قبس بلان دونتو اني بلودو رادينتا ساحه دافع عنس مركه او ديبو فرمو زوقا كليبسي بيش جوني وري ان كو جيرنو ورغيسكا سبورتس ايا شيغين مامولكا كو خودو اي تو bari arteta gacan u galin doonaan lacag si uu soo xoojiyo daafaca kooxda January daafacyada ay la soo wareegi karto kooxdu waa ayaa noqon kara daafacyada dhexe ee bartamamada ka dhigta kooxda Arsenal waxa sidoo kale meesha ka maqnaan doonin inay soo gaabin karaan heshiiska maahda ee uu ku maqan yahay daafacyada dhexe ee William Saliba oo isagu ama ku maqan wa tahay dhigistaal gudahaan barnaamijka faaqdaad ciyaaraha aad kala socoteen idaacadda radio Hargeysa intaas ay ku soo koobayna todobaadyada soo aadanayteen barnaamijkan dhigisa ku kulmi doono waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii si wada jir ah Saad Axmed Cabdi Saad Baatiyo iyo Axmed Cabdi Cabdi Axmed Guray iyo wali badanka farsamada oo inoogu sugnaa Yasiin Cabdiraxmaan Umar Ashur iyo Yaan Saciid Casir oo dhammaan tiim bay ku dhaafaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh شوف اللغو عشية مضحو عافيان عطو اللغو دفتو شبقا عشو شوف اللغو عشية مضحو عافيان عطو اللغو دفتو شبقا عشو واتو عجايبي عربل ياسي بدن عود بين عوي عربل ياسي بدن عود بين عوي يا سيدنا العول بين عوين عرف يا سيدنا العول بين عوين